إنه هاي نولا هاي وما نقول السبي هاي حقوق الإسلام حقوق الإنسان واي نقول السبي و
ninkan qallaac tirsado jilka waxaa jirinaa ashtakool oo goroyowga kaalay oo maxkamadaha kaalay inkastoo naambarood kale baygan weyey kulligayo war maxaa wasiirku wax ku wacdeeya war maxaa xaakimku wax ku wacdeeya war maxaa guurtu wax ku wacdeysa war balaan bayn xukumi kar weyey shicibkaa dowladnimada ku fadhiyaa war shicibkaa idinu ku fadhinaa xaggay ka xuntay waa xaggi xukaanteennii weyn madaxweyne waliba waa eebaabaya intii ka sokaysay baan irbadkan dhuur gelinaya waa nabadgelyadii soo holandi dahabki suuquu yahay dharki suuquu yahay baabuur nibcadu waa taa war nibcada haddaan wax xukun jirin nibcadu joogi mayso dee ninkii carooday wax waa samuu samaynaya war anigu